xalfadhiga ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay diideen eedeyn ay u soo jeedisay iyo xilka cayoobin xiraalinta Soomaaliland taas oo ku aadan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maalmadii shalay ahayd laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxana xalfadhigaasi ka soo qayb galay 72 mudane halka ay 12 xildhibaanay diideen in xasanada laga qaado gacanka hadal buuq iyo sawxankii ka dhashay golaha wakiilada kadib waxa warfadiyanada barxadda hore ee golaha wakiilada kula hadlay qayb ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si degdeg ah xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in si balaashurood ah loo sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii labaad ku jira xabsiga Mandera isagoo aan xukun ku dhicin waxaan ognahay wadankani sharci uu leeyahay sharcigaasa lagu shaqeeyaa sharcigaasa u dhaxeeya ummada iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta Soomaaliya Soomaaliland sharcigaasi waa ka muusa uu madaxweynaha ku yahay waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan xildhibaan ku yahay ana kamid ka ahay waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyay inuu muwaadinku cashuur bixiyo inuu madaxweynuhu maamulo qaranka uu noqdo ninkii ugu sareeyay ee kursiga ku fadhiisay weeyaan hadii sharcigaasi la laabo oo meesha laga saaro waxa weeyaan ninna ninka weynaan maayo madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo waxa weeyaan ragii la soo doortay xildhibaanada iyo xasaanada lahaana madheere habeen midow loo dirmaayo iyadoo aan la garanayn sababta lagu qabtay iyo cid qabatay iyo magaranaysa meesha la geeyay toon waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharciga isaga mas'uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo madaxweyne ahaan maayo xasaanadna yeelan maayo muuse biixi buu noqonayaa nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto maanta golahii wuu furmay hawshii xildhibaan Maxamed Abiib ee golaha ka taagneedna maanta si fiican baa loo soo aftaray 72 mudane baa yimiday 3 mudane ka aamusay 12 way codeeyeen in xildhibaanka xasaanadii laga qaadayay la diido ee xeerar soo qortay xildhibaanaduna aad bay u maatayeen waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal maanta arinta madaxweynuhu isagoo gobolkii maraya oo haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xoray waa mid ayaa daraa habasa ahaatee maanta waxa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa taasina dooni meyna inay dhacdo xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo deynayaa hawshii xildhibaanada ayaa u heeliyay Maxamed Abiib golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay cod aqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanada laga qaado markay halkaa taagan tahay xalay 12 habeenimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xiray wadadii iyo jidkii waxaanan u sheegay in anigu xilliga aan u socdo hawsha Maxamed Abiib Ilaahay baa lagu guuleeyay hawshiina way dhamaatay reer Dilaadna waxaan lahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaadii aad ii aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin hawsha xildhibaankuna saasay ku dhamaatay reer Awdalna waxaan leeyahay madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu innaga madaxa isku geengeliyo dabadeedana muddo kororsi halkaa laga bilaabo waxaan reer Awdal iyo qaranka Soomaaliland uga baaqaynaa Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal Soomaaliland buu ka xidhayaa golaan buu ka xidhayaa goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyay in waxaa lagu soo ogay oo dhan ay tahay waxaan waxba kama jiraan aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabin ah uu sameeyay aysan jirin ma dhihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya dembigiisa ka tiraya ma dhihin haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa maanta waxaan odhan lahayn dembigu leeyahay xasaanada laga qaado laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyay oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oousan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dambiilayaasha ah ee xukun ku dhaco waxay noogu filan
فول حمو عالم كوردة بيقول إن إيه جيو كي إنه عدو جها يكي إنه محاكل هذا إيه كهذا إن إيمان تلي يهين وتسو مال الله دستور كذي قولك تيجي ليش إنه أوكي إنه آخر سر ما إنه واحد عاي وإنترناش اللي بقى الله أخيا وحلاقي أخيا محافل كواوين العالم كا ee waxaan kula qeynuu ka la yaqriya waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Soomaaliland ah oo dabad u baxa ama gudo jooga oo arabkiisa ku adkeeyo waxa aanu leenahay kala dambeyn iyo sharci ayay arintan been ka sheegaysaa oo waxa hortaada taala oo xildhibaankaagi aasiisay xasaanada dastuurku Saudiga maxaa ku raadaa airport goostiisa ama la dhigay qaaday maxaynu ku jawaabeynaa waa nuqdad madow وآدي أبو فرحون ومجتمعنا يدلكنا يسومان لن تقتاقن وحاق عرشين إياه إنتا يقول قورتا هاي إن لقا صوبان توبار إنتا يضع عقلي كتليي إن حمدوان كاب حسان الدلال الحلانة ومدعا روحبا عن كتلنين وانو هردونا جسائي جيسا أما وحكيري حكومة عافل ما لقبتها وإلهي قرن إيسا وحق قرن إيسا وعدالة أمو حكيري إلهي أكتس سبحانه وتعالى وينها أنا أدار كلها يا هاي إن خطر بها قرية قد أحتى الله أذيك خطر كواء أرورت هذا خطر كواء حمتي هذا خطر كواء وحين اللي هذا شروع بي لي هذا هاي عرفي بي لي هذا هاي ولا غياب إن هذا نذوق أقون قفي قانا أوعو إسكهو بي قرية أدقنتهاي كورنتوسي سحما وقوترتها قلب كأذ استعمال سقلب سحمي هاي فيلوه يقولي كشرة فيلوه سحمي هين قلب كأذ سوقي تلفتي سقلب سحمي هاي هذا عند ذوينها ولا تلني يا وكل علينا يا إن أي بهشاسي وخطر استان هرينا وقولي منا أورن كرتان منا أرن كرتان منا مغلي كرتان سيدك ليه لو جان كراوين لا تاب تعدي لا تابتنا ولا قولي منا يا موداوة فضلا سكهوبية اتقانا أوعى تك جريها هالسنة يا وحن كلها تلني يا جريهين كرنتي اللي يدين جلينا يا كور هيا qalab kale galinay tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warneey ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga qoostay ee aan dalalka ay ka soo stack soo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daayay